بسم الله الرحمن الرحيم وامرك لي معنى سلابان حسن ديريه يا عشرتني انجلش اونلاين كاها غارهان قيبتي اي 2 غاهيد اي ايدين كغا ايمانيسه كليه دل بروفيشنال كوليدج اي كوتالا مغالدا هرغيسا grammar is the art of putting the right words in the right places grammar is the architecture of thoughts expressed in words grammar is very important it's also very necessary because it is the foundation of english language Do you want to learn grammar? Do you want to learn English language? If you want to learn English language, learn grammar as soon as possible. War hadii aad rabto luqadda inaad barato oo u barato luqad labaad ahaan grammar la'aan ma baran kartid. Grammar ku waa muhiim, yu muhiim u yahay qof kasto luqadan u baranay luqad labaad ahaan sida aniga iyo idinka oo kale. Yaanu muhiim u ahayn qofkii luqadan u dhashay. Okay. And English grammar A2 ayaynu marayna English grammar A2 waxaan marayna page 10 page 19aad maanta waxaan ka hadlaynaa present continuous and passive voice present continuous and passive kam waxaan ku soo sheegnay waxaan soo baranay laba qaybood oo ah active voice iyo passive voice active voice waxaan niri waa jumlad lagu muujinayo cidii falka sameysay passive voice waxaan ku soo sheegnay jumlad la qarinayo cidii falka sameysay okay markii la hadlayo labadaas un bay noqonaysa inaad cidii falka sameysay sheegto iyo inaad qariso hadalkeenana way ku jirtaa tusaale ka soo qaad hadaan iraahdo maxay ahaytee Cali wuxuu dhisayaa guri cidii falka sameeyneysa meesha ka muuqato laakiin hadaan dhaho ka war guri baa la dhisayaa cidii falka sameeyse meesha way ka maqanta marka hadalkaaga muhiim u tahay inaad passive ka barato marka maanta waxaanu qaadanaynaa present continuous in passive present continuous in active waynu soo qaadanay oo waxay ahayd subjective plus am is are plus main verb plus ing plus object habkii caadiga ah mar walba subjective laga bilaabaa laakiin maanta waa present continuous in passive present continuous ficil hadda dhacaya oo qaab passive ahaana loo sameeyay passive ku waa maxay cidii falka sameysay ayaa la qarinaya okay formula ayuu leeyahay marka qaacidadan aad xifdiyeysaa qaacidada un baad xifdiyeysaa waxaa lagu yiri marka hore waxaad qaadataa object object aad ka bilaabaysaa jumlada halka kii hore active ka laga bilaabi jiray subject kan waxaa laga bilaabayaa object oo ah cidii falka ku dhacaysa wixii falka uu ku dhacay plus waxaad ku daraysaa am is are midkood haduu am qaadanay haduu is qaadanay haduu are qaadanay plus waxaad ku daraysaa been ayaad ku daraysaa wax la dhaho been markaad ku dartana plus ficilka waxaad ka dhigaysaa past participle ficilka maxaad ka dhigaysaa past participle bb daas waxaan soo gaabiyay past participle ficilka waxaad ka dhigaysaa past participle okay past participle ku waa la yaqaanaa ficilku haduu rigla yahay uu ed qaadanayay ed ayaa lagu darayaa past participle kiisa haduu irregular yahay oo isbedelayna qaababku isku bedelay hore ayeen u soo baranay plus waxaan ku darayaa by plus waxaan ku darayaa the doer oo ah cidii falka sameysay intan marka waxaa la isku yiraahdaa agent intaas waxaa la isku yiraahdaa agent lama sheego marka inta passive-ka intaas lama sheego hadii aad sheegaysidna active-kaaga aad iska isticmaali lahayd laakiin marmar ay daruuri tahay in la sheego ayaa jirta oo leedahay by ciddaas aa samaysa marka wixii way isdib mareen u fiirso subject-iga awal waxaa laga hor bilaabi jiray qaybtaas soo maaha maanta waxaan ka wadaa active voice-ka waxaa laga bilaabi jiray falsameeya maanta passive-ka waxaa laga bilaabay object ciddii falka uu ku dhacay object-igii aad ka bilaabaysa am is are midkood aad ku daraysa been ayaad ku daraysaa ficilka passive participle ayaad ka dhigaysaa by the doer ciddii samaysana waad ku daraysaa waa agent laakiin intaas looma baahna passive-ka inta badan tusaale aynu qaadano active voice waxaan soo qaadanayaa jumlad active voice ah oo present continuous tenisa isla markaana waxaan u bedeli doonaa passive voice si fiican u fiirso she is iyadu cleaning waxay nadiifinaysaa the room maqsinkii she waa subject isay qaadatay clean ing aan ku daray cleaning the room ayay noqotay taas waa present continuous tenisa oo active voice ah oo subject-iga lagu muujinayo waxaan rabaa passive voice inaan ka sameeyo marka si aan passive voice u sameeyo formuladan aan raacaya u fiirsada marka hore maxaa la yiri qaado objectiga jumlada objectiga jumladu waa maxay waa the room aan ka bilaabayaa mujadaha
maxaan ka bilaabayaa ko the room maqsinka objective waa qaatay am is are kee lagu daraya marka wuxuu qaatay is muxuu qaatay is halkaas u fiirso wuxuu qaatay is ayuu qaatay waxa lagu yiri ku dar been beentina waat beentina waatas oo maxay noqotay the room maqsinka is been waaya ficilkan cleaning waxa ka dhigla yiri past participle clean waa regular verb sidaas darteed ed aan ku daraya maxay noqotay cleaned maxaa soo baxay marka u fiirso active kii hore aan sharaxo she is cleaning iyadu waxay nadiifinaysaa the room qolka intana maxay noqotay passive voice the room qolki is being cleaned waa la nadiifinaya the room maqsinki is being cleaned waa la nadiifinaya marka labadoodu maxay kula duwan kan falsameeyaha laga bilaabay kanna wixii falka uu ku dhacay laga bilaabay okay by whom hadii lagu yiraahdo marka yaa sameeyay by ayaan ku daray dabadeed shiida objectigeedu waxay noqonaysaa ha oo waxay noqotay by ha iyada ayaa sameysay laakiin inta badan lama sheego marka waxaan ka wadaa personal pronoun-yadii hore u soo baranay aydoo kale objectigeedu wuxuu noqonayaa me you doo kale objectigeedu waa iska you he doo kale objectigeedu waa him she doo kale objectigeedu waa her it objectigeedu waa iska it we objectigeedu waa us they objectigeeduna waa them ayaa noqonaysa marka way isbedelayaan marka ay halkan joogaan oo ay object noqonayaan her ay noqoto okay waaya tusaale kale they are iyagu abusing me way caayaan they are iyagu abusing me way caayaan subjectiga laga bilaabay are lagu daray verbki lagu daray ing na waa lagu daray abusing me na waa objectigi taas waa active voice maadaama uu ka muuqdo cidii falka sameynaysa passive si aan uga dhiga marka formuladii aan raaco waxaa la yiri objectiga qaado jumladan objectigeedu aawe waa me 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 marka ay hore imanayso waxay isku bedelaysaa I me marka ay hore imanayso waxay isku bedelaysaa I ayaan leeyahay haye am is are keen ku daraya waxaan ku daraya am waxaan ku daraya am ayaan ku daraya oo maxay noqotay I am dabadeed waxaan ku daraya wax la yiraahdo been been ayaan ku daraya waaye then waxa amar la igu siiyay ficilka inaan ka dhigo past participle ficilkii abusing ahaa ama abuse ahaa past participle kiis isna wuxuu noqonayaa abused maxaa ka soo baxay marka halka u fiirso active iyo passive maxay kala duwayeen they are abusing me iyagu aniga i caayayaan passive voice kana muxuu noqday I am being abused aniga waa la caayaya I am being abused aniga waa la caayaya by whom ayaa lagu yiriya ku caayaya by ayaa leedahay daydi way isbedelaysaa maxay isku bedeshay them ayay isku bedeshay daydi way isbedeshay maxay isku bedeshay them ayay isku bedeshay inkasta oo inta badan loo baahnayn war markaysa marka passive voice active voice waxay kula duwan active voice waxaad sheegaysaa cidii falka sameysa aad ka bilaabaysa halka passive voice aad ka bilaabaysa wixii falka lagu sameeyay haddaan wax yar halkan sharaxo marka personal pronoun-yada halkan si fiican u fiirso personal pronoun-yada xusuusta aydu objectigeedu waa me you-da objectigeedu waa iska you he-da objectigeedu waa iska him she-da objectigeedu waa iska her it objectigeedu waa iska it waayahay we objectigeedu waa us haye maxaa haray they waxaa haray they okay they objectigeeduna waa them erayadaas marka waa isbedbedelayaan marka ay xagga hore joogaanna I ayaa la leeyahay you he she it we they marka ay object noqonayaanna waa me you him her it us them ayaa la isticmaalaya markay warwareeganayaan markay hore joogaana sidaas isku bedelayaan markay dhankan joogaana dhankan isku soo bedelayaan.